madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland iyo wafdi ballaadhan oo hoggaaminaya socdaal ku maray gobollada bariga jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa gaaray degmooyinka iyo deegaanada gobolka Buuhodle kaasi oo kala kulmayay shacabka degmooyinka iyo deegaanadaasi u maray soo dhaweyn diiran isla markaana si harsareysa loo qaabilay wafdiga qaran ee hoggaaminaya madaxweynuhu shacabka ku dhaqan degmada Qurulugud ee xarunta gobolka Buuhodle ayaa si diiran u soo dhaweeyay wafdiga ballaadhan ee hoggaaminaya madaxweynaha qaranka ay ku heelinayeen golaha wasiirada taliyaha guud ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland iyo sidoo kale mas'uuliyiin ka tirsan xukuumadda ana ay shacabku luulayeen calanka qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland boorar uu ku xardhan yahay taswiirta madaxweynaha iyo astaamaha xisbiga kulmiye waxana uu shacabka ay kala hadleen meel fagaare ah oo loo asteeyay in lagala hadlo bulshada ku dhaqan degmada Qurulugud waxana madashaasi ugu horeynba ka hadlay isla markaana madaxweynaha qaranka iyo waftigiisa ku soo dhaweeyay gudoomiyaha degmada Qurulugud Maxamed Cumar Faarax Jarkunaban مايرك إيجينك الدقمة بوهولة أهنا كسمها مايرك الدقمة بوهولة مصطفى عبد عيالة عقال وضيال يمزولين كلا وحانا كمارا كعين سيداي مدعوينها هيغن كوغيهين إسلام مركانو وطاقن يهي الدفاع عقرنكا إسلام مركانا يكسو دوين يان وعلي يكسو دوالة الدقمة يقولون سو دوالة آذي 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 نوفر حسن الله إيمان تكفرنك بوغشان الضوط بعدين كسو دوالة gobol ka boo hoole ee degmadiisa qorolugud aad baan idinku soo dhaweyn waan idinku faraxsanahay degmada madaxweyne aniga iyo waftigaaga waxaan u soo dhaweynaa si mugdi sharaf leh waxaan leenahay degmada qorolugud ku soo dhawow waxaan leenahay waa dalka aad iyo ku soo dhawow waa dal dadkii aad madaxweynaha waxay aad iyo aad waxaan horta idinku soo dhaweynayaa laan been ahayn وأنا أقول لك أن هذا المشروع الذي يحصل عليه هو أن هذا المشروع الذي يحصل عليه هو أن هذا المشروع الذي يحصل عليه هو أن هذا المشروع الذي يحصل عليه إن أنا مرول بدل كدفاع نادي أربانو ناي إن أنا عيدا كقرن كيسكرب تاج نادي أربانو ناي إن أنا حكومة كيسكرب تاج نادي أربانو ناي إن أنا دل كأودي من نادي أربانو ناي إذا إن أنا ودا وانا دي أربانو ناي نفيا ما الله ما نهارين سومال اللي عند دل كوي وضلع هاي لكن هيك هالك أقول بمنايا سيجارة حلوة قال شعب ما هاي إنه نوسي قرمدي دل كوانا للي هاي wixii Soomaaliland iyo waliba ganacsiga ku jira madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa dhamaantood adigoo 100kiiba 100 aad mahadsan tahay notice geli madaxweynaha waxaan ku leenahay dadkaagu waa ku heelan yahay uu go'aan qaadashadaada iyo geesinimadaadu kugu raacsan yahay madaxweynaha qarankana waa soo dhaweynayna mudane Muuse Bihi Cabdi si kaliya laaba waxaan aad iyo aad reer Qurulugud iyo deegaanada uu xukuumada aan ugu mahadcelinayaa إنا قادتين أو كدقنتين أما ردي ليدن سيي أها إنا ودن كينا يو إنتا كدكتان سومالي لان إنا الدفاع كوشرتان أدنك كلانا وزيرك وزارة حنانة حولها سعيد سلب محمد وزيرك أرميها قدها محمد كاهن أحمد أهنا قدومية حسبك كلمية وزيرك قناعسيقة أهنا مرشح أحمد حوينة حسبك كلمية محمود سعد ساتشن ayaa mahadnaqay bulshada ku dhaqan degmada Qurulugud iyo deegaanada gobolka Buuhodle sida ku dayashada mudan ee u soo dhaweeyay wafdiga madaxweynaha gobolkan aynu maanta joognaa waa gobolkii Buuhodle degmadii Qurulugud ee gobolka Buuhodle ugu weyneyd uguna soo galbeedaysay waa degmo caan ah oo la yaqaano halgankii horena caan ku ahayd halgankiina wadi ku jirta reer Soomaaliland ama caloosha Soomaaliland ku jira ama darafyada ay joogeen halkankii deewali ma dhamaan inakun bay isnidhi ee mu dhamaan ba halkanku halkan Qurulugud oo aynu maanta joogno dadkana waa dadkii halkankii horena qiimaha iyo qaayaha weyn ku lahaa marabaadkana waxaynu wada xusuusanahay dhibtii ka dhacday dowladdii كل ديتالس كهيدا دتك سيدا نعم نمد على ولد دجالن تاي
dhibaatadii ka dhacday dadkii soo afjaray halka nabadii lagaga shaqeeyay go'aankii wada jirka loo qaatay nabadii laga hirgeliyey deegaanadii reer Soomaaliland inkastaa la wadaagayseen haddana mid gaaroo dhib laba idinku dhacday oo dadka shicibka ee halkan jooga inaynu aad iyo aad iyo aad iyo aad u dadaalno waxaad noo soo dhaweyseen si walaalnimo iyo sharaf badan waxaa ka muuqata tii laga hadlayay guud ahaaneed lahaa doorashada gacantaasaan ku galaynaa difaaca qaranka taasaan ku galaynaa idinkoo duruufaha ku jira sida saakaad samayseen frontigana waad ku jirtiin sidaad noo soo dhaweyseenna waxay ahayd si qeyr caadiya aad iyo aad baad u mahadsantihiin xalay rag baa ila soo hadlayay awdal markay ogaadeen inaan qorilugu tagayna saaka gabagabadiina madaxweynaha qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa u mahadnaqay bulshada degmada Qorilugud sida ballaadhan ay u qaabileen isla markaana ugu soo dhaweeyeen degmada Qorilugud dadweynaha reer Qorilugud sida aad noo soo dhaweyseen iyo dadaalka ka gasheen iyadoo duruufo gaara oo kuwa meelaha kale ka duwan aanay ahayn waa idinka mahadnaqaynaa waxaa kaloo nuu mahadnaqaynaa dhammaan gobolladii aanu soo marroo dhan saaxirka soo birow towdhaal kudar daad mareed saraaroonu shalay soo marray iyo Qorilugudba aad iyo aad baan wafti ahaan iyo qaran ahaanba idinka mahadnaqaynaa marka waxaan leeyahay war dagaalka ninkii jeclaysta waa laga dhergi doonaa ninkii dagaal u hamuumaya waa laga dhergeynaya waanu ka dhergeeyaa ilaa nabadda laga gaarayo oo wax ku qaab horena cidda wada daadaasan jiray haddana daadaasan mayo laakiin ninkii ay la jeclaadeen maanta istuumeen dagaal u helan yahay ama gala dagaalka ama ordaydahdow soo waa laga dhergeynaya ku bishaarayso kii nabadoonaya nabadda lagu wada marka intaa markaan dhaafo duruufaha jiraalka waa la garanayaa waa duruufo dagaan oo muddo dheer socday qaran iyo dadkiina way garab taageen weelka waa la culayaa wixii dhexdeena waa la culayaa doorashadaasaa lagu culayaa iyadoo isu dhan oo wad qaadanaysa taan ayaa laga warwari dhibtana waa loo adkaysanayaa horena waa adkaysan jirteen annagu wixii aana furteen waxba idin kala hadhan mayno qaranka Soomaaliland kaw bariyo kaw galbeedaya qaranka oo la soo weeraray waxba kala hadhan mayno wafdiga madaxweynaha ayaa u ambabaxay jiidaha hore ay ku sugan yihiin ciidamada qaranka jamhuuriyadda waxaanu halkaasi kala hadlay ciidanka qaranka waxaanu ku bogaadiyay difaaca iyo adkeynta qaranka ayaa leh ciige Ducaale Bukhaari telefishinka sahan deegaanada gobolka Buu Hoodle.